داوري على الكسور دوا دوا تدورني على زيد ميديا فلا انا هديان بقى سوتا سبسكرايب صار قوم بالك فرغو داور كي ودم دي يمدح وين فرماجو ايا شرعي قال له رجي دونا كدي مركي ديار دي بردال اللي قول لي ديار دي بردال اللي قول لي ام سوم او شيكتي ان اي سان شغل كل حين اي سور دين عيدما سان كتر سنه عيدما ام سون اسلام مركاس ان اي شرعي دراها دلك او سوق لي زي سوات مدح وين فرماجو ايا بارلمان كو دارتي او لو هكين دونا شرعي قال لو قادي دونا حق غدوبكي اي عيدما ايتوبيان كان كتر سنه ciidamada amisom ee lixda qof ku dilay diyaaradeena dhul ka soo dhigay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qaaday go'aanka dhan ah madaxweyne farmaajo kadib diyaaradii Ethiopia ay soo riday iyo wararkii ugu dambeeyay senator Ilyas Cali Xasan oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha ku aadan diyaaradii rakaabka ahayd ee ciidamada Ethiopia ay ku soo rideen degmada Bardaale ayaa shaaciyay in shilkaasi uu banaanka soo dhigay xiriirka qarsoon ee kala dhexeeya madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Ilyas oo sidoo kale ah xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga himilada qaran ayaa xusay dhacdadaasi ay muujinayso sirta u qarsoon madaxweyne farmaajo iyo dalka Ethiopia sidoo kale wuxuu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya uu qaadi doono go'aan sharci ah oo ka dhan ah madaxweyne farmaajo oo ku aadan xadgudubka madax bannaanida dhulka iyo dhiigga ee ku daaday Bardaale sida uu hadalka u dhigay waxa uu yiri madaxweyne farmaajo hadda waan fahannay waxa adiga iyo Abiy Ahmed idinka dhexeeyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya umadda Soomaaliyeed ka qarinaysay inaad u sharaxdo laakiin ilaah ayaa bannaanka keenay ceebtaada baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay qaadi doonaan go'aan sharci ah oo ka dhan ah ku xadgudubka madax bannaanida dhulka iyo dhiigga Bardaale ku daadisay ayuu yiri oo qoraalkiisa ku soo saaray senator Ilyas Cali sidoo kale wuxuu intaas ku diray soo gelitaanka ciidamada Ethiopia ee aan qaybta ka ahayn ciidamada AMISOM waxay si xadgudub ah uga soo horjeedaa sharafta iyo madax bannaanida dhulka Soomaaliyeed isla markaasina waa kugu ceeb in ciidamada AMISOM ka tirsaneen si gooni ah u soo gashato waddanka oo la wada leeyahay isla markaasina umadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeyo sidoo kale wuxuu intaas ku daray soo gelitaanka ciidanka Ethiopia ee aan qaybta ka ahayn AMISOM waxay si cad ugu soo horjeedaa sharafta iyo madax bannaanida dhulka Soomaaliyeed hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo AMISOM bayaan ay soo saartay ku xaqiijisay in diyaaradii todobaadkii la soo dhaafay ku dhacday degmada Bardaale ay soo rideen ciidamo Ethiopian ah ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee degmadaasi kuwaas oo aan ka tirsanayn howlgallada nabad ilaalinta midowga Afrika ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya kastaba ha ahaatee arrintani ayaa cirki isku shareebtay isla markaasina fadeexad weyn ku noqotay nabad iyo nolol AMISOM oo tiri annaga nagama tirsana ciidamada Bardaale ee soo riday diyaarada sidaasi oo kalena ciidamadaasi Ethiopia ayaa la aaminsan yahay inuu madaxweyne farmaajo si gooni ah u soo gashtay arrimo kalena ku fushan rabo xaaladda ayaa cirka isku shareertay isla markaasina nabad iyo nolol meel ay ugu baxsadaan ayay la'yihiin diyaaradii la soo riday ciidamada Ethiopianka sharci darrada ah ee ku joogo degmadaasi Bardaale dhinaca kale isla diyaaradda arrimaheeda ayaanu ku jirnahay AMISOM oo si cad u xaqiijisay in aysan ka tirsaneen ciidamada Bardaale jooga AMISOM isla markaasina wax shardi ah aysan ka haasanin midowga Afrika diyaaradii African Airways oo la shaaciyay cidda soo riday iyo waliba sababta keentay waxaa socday maalmihii la soo dhaafay baaritaan lagu sameeyay diyaaradda u kariisneed shirkadda African Airways balse laga lahaa dalkaasi Kenya isbuucii hore lagu soo riday magaalada Bardaale ee gobolkaasi Bay diyaaraddan la soo riday ayaa gargaar caafimaad oo u badnaa qalabka ka hortaga caabuqa 19 u waday magaalada Bardaale waxaana diyaaradda ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa isugu jiray Soomaali iyo Kenyan ciidamada Ethiopianka ee jooga garoonka diyaaradaha ee Bardaale ayaa horey loogu eedeeyay inay soo rideen diyaaraddaasi waxaana shilkaani kadib Bardaale gaaray waqti diyaaraddu ay ku dhacday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo khubaro baaritaano ku sameynaya arrintaasi warbixin loo diray taliska ciidamada AMISOM ayaa lagu sheegay in diyaaradda African Airways ay soo rideen ciidamada Ethiopian ahi oo la sheegay in aysan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM kuwaasi oo jooga degmada Bardaale waxaa lagu sheegay warbixinta in sababta loo soo riday diyaaraddaasi ay ahayd shaki laga qabay inay isqarxiso taliska ciidamada garoonka jooga iyo in aysan xiriir soo sameynin ka hor inta aysan soo aadin Bardaale kana timid diyaaradda jiha qaldan ayay kuma marsiyoodeen ciidamada Ethiopianka ahaa warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in diyaaradda la soo riday ay soo dhici lahayd xitaa haddii aanan la toogan lahayn maadaama lugaha diyaaradda ama sheegaga aanu diyaar ahayn xilligii ay diyaaradda cagadhigan lahayd ayaa warbixinta lagu yiri diyaaraddan oo laga lahaa dalka Kenya waxaa ku dhintay 5 qof oo saarnaa isugu jiray 3 qof oo Kenyan ahay
iyo laba qof oo Soomaali ah waxaana diyaaradda haysatay fasax duulimaad ay ku tagi lahayd Bardaale ka hor inta aan la qarxin isla markaasina dhulka la soo dhigin dawladda federaalka Soomaaliya oo guddi baaritaan u saartay shirkaasi diyaaradeed ayaa wali warbixin rasmi ah ka soo saarin sababta keenta in diyaaraddan la soo rido iyo waliba ciddii ka dambeysay in la soo rido Soomaaliya waxaa jooga ciidamo badan oo isugu jira Itoobiyaan iyo Kenyan kuwaas oo aan qayb ka ahayn howlgallada nabad ilaalinta AMISOM ciidamada ayaana markii ay doonaan soo gala kana baxa gudaha dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee meesha way ka saaraysaa ayaa la leeyahay warbixinada qaar madaxweyne farmaajo oo sheegay jiray inuu wadan yahay isla markaasina maanta arrinta waxay taagan tahay ciidamo si sharci darro ah ku soo galay dalka isla markaasina si sharci darro ah ku soo riday diyaarad shacab ah isla markaasina daawooyin u waday ummadda Soomaaliyeed madaxweyne farmaajo iyo filla Soomaaliya maanta xaaladdu way ku xun tahay dhinaca kale ciidamadii ugu badnaa oo maanta la geeyay duleedka magaalada Dhuusamareeb wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta ciidamo isugu jira nabad sugid iyo military la geeyay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gaari deegaano qalanqale oo hoostaga magaaladaasi kaas oo dhowaan ay ku dagaalameen laba beelood isla markaasina juf ay iska dhigeen ujeedka ciidamada loo geeyay halkaasi ayaa ah sidii ay u kala dhexgeli lahaayeen maleeshiyaadkaasi labada dhinac iyagoona la wareegay amniga guud ee deegaankaasi taliyaha nabad sugidda Mahdi Cumar Muumin taliyaha howlgallada militariga qaybta 12aad Cali Cagaweyne iyo saraakiil kale oo ka tirsan oo ku sugan deegaanka qalanqale sidoo kale waxaa haatan socda dadaallo nabadeed oo lagu qaboojinayo xiisadii u dhexaysa labada beelood ee isku haya arrimaha la xiriira dhul daaqsimeed isla markaasina halkaasi dhowr mar ku dagaalamay xaaladda deegaankaasi ayaa degan balse waxaa dagaalkii u dambeeyey oo dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhintay ilaa lix qof iyadoona ay ku dhaawacmeen in ka badan toban qofood sida warbixinta lagu sheegay dhinaca kale ra-iisul wasaare khayri oo guddoomiyey shir laga yeeshay saameynta dhaqaale ee caabuqa 19 ee gudaha soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya xasan cali khayri ayaa xalay guddoomiyey shirka joogtada ah ee guddiga qaran ee xakamaynta cudurka faafay caabuqa 19 kaas oo looga hadlay arrimo muhiim ahay ugu horreyntii ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa 19 ka dhagaystay xubnaha guddiga maadaama uu ka sii darayo xanuunkan isla markaasina uu ku faafayo gudaha dalka soomaaliya ra-iisul wasaare khayri ayaa guddiga kula dardaarmay inay laba jibaaraan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday si loo xakameeyo fidista cudurka caabuqa 19 isla markaasina magaalada muqdisho ay ugu badan tahay dhinaca kale waxaa intii uu shirka socday lagu soo qaaday saameynta dhaqaale ee uu ku bulshada ku yeeshay caabuqa 19 iyo sida loo wajahayo xilli dalka uu ku jiro xaalad adag isla markaasina ramadaanna ay tahay shirka guddiga qaran ee xakamaynta saf marka caabuqa 19 oo xalay oo shir guddoomiye ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa loogu dooday saameynta dhaqaale ee caabuqa 19 ee ku yeeshay bulshada iyo sida loo wajahayo ayaa lagu yiri war kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xasan cali khayre dowladda federaalka soomaaliya oo kaashanaysa dalalka saaxiibada la ah ayaa wada dadaallo xooggan oo lagula dagaalamayo caabuqa 19 kiisaskiisa ay ku dhow yihiin ilaa 1000 qofood sikastaba haatee Soomaaliya ayaa iminka dhibaato culus ka haysata dhanka iyo faafidda cudurka caabuqa 19 oo si xawli ah u socoto allaha naga haayo ayaanu leynahay shacabka soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho waxaa la farayaa inay is ilaaliyaan isla markaasina ay ka fogaadaan meelaha aadka bulshada u ah